walaalihii iyo saaxiibadii waddadii la soo maray oo dhan ay wax ku soo galagaareen. Waxaan leeyahay cayaarta waa soo dhammaatay, caadi iska dhiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay bartilmaameedyada shaqo ee dowladdiisa iyo sida uu doonayo in uu la howlgalo dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa waxa uu dul istaagay xaaladda ka jirta waddanka, wuxuuna si gaara u xusay in bulshada Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay helaan ammaan buuxa oo ay isku hadlayn karaan. Si taas loo helana, waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la bilaabo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in galmudugu ay noqon doonto halka koowaad ee uu ka bilowdo howlgalka xoreynta ee deegaanada gacanta dowladda ka maqan. Sida uu sheegay, waxa ugu horreeya u dana dadkan wuxuu yahay irsaaqada qofka uu cunayahay. Ilaahay ayaa kafaalad qaaday, laakiin muwaadinka Soomaaliyeed caawa gurigiisa inuu nabad ku gamcaan rabnaa. Nimanka nabaddiidka ah ee ummaddan hoyasho iyo hergalaadba u diiday inaan dalkan meel ka saarnaan. Waxaanan meel uga saari karnaa in aan qulubteeda isku xirno oo aan dhina hal dhinac ka soo jeeso. Qoryo keliya ugama saari karo. Maxaan laga maqan sida haddaata looga dhawaajiyo odaga reerku inuuna horkaco, deegaanada uu nagu horkaco, ciidanka qalabka sidaa uu horkaco, oo degmo kastaa u tiraa reer quraxmanaaya, haa yaa shabaab oo nala joog, ha la soo qabto. Waxaan rabnaa galmudug in ay bilowdo mashruuca sifaynta ah. Cabsida dadkeenna waxa dilaya waayo, waa ka saaraynaa. Dadkuna waxaan leeyahaa cabsanina, maalintaa dhimma laheed waa dhimmane. Ama shabaab ha ku dilo, ama muxuu kaneeca ha ku disho, malaariya kugu dhacdee, ama korona kugu dhacay, waa dhimane. Saacadna lama soo hormarinayo ajashaada, saacadna dib looma dhigayo, waana qowlkii Ilaahay. Marka maalintaa dhimaleedaa dhimane, dhiiranaanaa kaa maqan. Dhiiranaan xumiyaanay wax kugu seegin, xurriyad yaanay kugu seegin, qabkaagu yaanu ku jabin, diintaada yaanay ku ciladoobin. Madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa uu ballan qaaday in dowladdiisu ay mar kale ku celinayso in aynan samaynayn wax argoosi siyaasadeeda, waxauna siyaasiyiinta iskugu jira hoggaanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha kaleba uu soo jeediyey in ay si deggan ula howlgalaan dowladda, isagoo sheegay in mucaaradadii iyo isqabqabsigii siyaasadeed uu dhammaaday markii ay dhammaatay doorashadii ka socotay xarunta Tenda Fashione ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, oo ah maalintii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15 May 2022. Walaalihii iyo saaxiibadii waddadii la soo maray oo dhan ay wax ku soo galagaareen. Waxaan leeyahay cayaarta waa soo dhammaatay, caadi iska dhiga. Caadi iska dhiga. Haddii dadka qaar ay dhihi jireen basku waa buuxay, meel laga fuulo male, tareen aan dhammaanaynaa taagan, aan tareenka wada raacno, muxuu ahay nabadda iyo aayahana aan aadno. Isma qabqabsa karno, isma xagxaga karno. Haddaan isku noqonno annagoo isqabqabsanno oo isxagxaganno, ahdaafta waaweyn oo aan sheegayno ma gaari karin. Madaxweynaha dowlad goboleedkan iyo madaxweyne kastoo dowlad goboleeda, aniga agtayda xushmuu ka leeyahay, qadarinuu ka leeyahay, taluu ka leeyahay. Kuma mashquulayno. Soomaaliduna hadda waa la bislaaday. Dhaqamadii hore waa kasoo guuruwaynaa oo na dhidhibi jira qaarkood, inta dhimanna waa kasii guuraynaa. Soomaalidu waaye aragay noqoto, waxna waa baratay khibraddu inay wax weyn tahay ogaatay. Dalka maanta golo sharci dejin hadday tahay iyo golo fulin hadday tahaybo, dad taladan hore u soo marayaa jooga. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh la doortay, guddoomiyihii hore golo shacabaa la doortay, guddoomiyihii hore aqal saraa la doortay, dadka jooga waa dadkaas. Fursadda markaa madaxweyne kastoo dowlad goboleed in mar kale la doortaa koray u soo kacday. Awlinda Cabdisiib, Muqdisho. Hadal.
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.